Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhamaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jarmalka waxaan idin wadaagayaa insha Allah macluumaad ku saabsan Soomaalida ku nool dalka Jarmalka iyo caqabadaha ka hortaagan qaxootinimadooda. Waxyaabo badan oo waxaa jira la isku qabsado, dhibaatooyin ka jiraan tusaale ahaan sida deganaanshada, sharciyada, qaabka dacwada, nidaamyo badan oo aada u tiro badan oo ummadda Soomaalida ay ku wareersan tahay ayaan rabaa insha allahu inaan idinla wadaago. Dadka qaarna insha allahu waa ka jahil bixi doonaan arrimahaas ayada ah. Ilaa iyo 7 qodobaan halkan idinku haayaa insha allah. Qodobka koowaad oo ah deganaanshada iyo muhiimadda leedahay nidaalsan ama unfreezed sida uu yaqaano qof walba. Nidaamka labaad oo ah nidaamka qaabka lagu heli karo deganaanshada, taas ayadana insha allah waxa waa idin sharixi doonaa. Tan saddexaad waxay tahay fursada dadka waaweyn ee da-da weyn kusoo galay ay u leeyihiin deganaanshada iyo dadka da-da yar kusoo galay, macnaha farqiga u dhexeeya markay xareysanayaan deganaanshada insha allah ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Qodobka afraad, dhibaatada ka jirta waraaqadaha dhalashada insha allahu ayadana waxa waaye macluumaad kooban ayaan idinka sii doonaa hadduu ilaahay raali ka noqdo. Lambar saddex, sharciga lambar shan, sharciga Jarmalka ama statistics saa u taqaaniin insha allahu nidaamka loo maro iyo qaabka loo xareysto insha allahu ayadana waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaleeto idinla wadaagayaa insha allah arrimaha dacwada, dad badanaa dhibaato ka haysta dhanka dacwada, macnaha si familkooda iyo caruurtooda iyo waxyaaba lamid ay u keensan lahaayeen insha allah waa iyadana macluumaad ku saabsan ayaa idin hayaa. Waxaa kaleeto jirta waraaqadaha nikaaxa, iyadana caqabada badan ayaa ka jira insha allah. Koow, waxaan ku hormarayaa muhiimadda ii sheegay deganaanshadu ay leedahay. Koow, horto dadka unfreezed deganaansho iyo waxyaaba noocaasa ay raadiyaan deganaanshada. Horta koow, muhiimadda leedahay anaga aan u raadinaynaa maxay tahay deganaanshada? Muhiimadda aan u raadinaynaa waxa waaye nidaalsan ama unfreezed erlaubnis ama deganaansho Soomaali ahaan saa u taqaan marka aa haysatid, macnaha xuquuq aad u badanaa leedahay. Jarmalkana waxaa tahay qof markaas si saxa deegaan ugu ah, arrimihii qaxootida iyo waxyaabahaas oo dhan waa ka hareen. Waxaagana qof aana meelna looga masaafurin karin, xataa bangiyada oo kaleeto lacago badanaa ka deensan kartaa, yacni qof la aamini karaa taa markaas markaa haysatid deganaanshada. Lambar wan, muhiimaddii leedahay. Muhiimadda labaad ay leedahay waxay tahay tusaale ahaan markaa haysato deganaanshada ama nidaalsanka, waxaa dhici karto inaa aadid Auckland, wadamada banaanka kale inaa aadid dhici karto sida Africa kaleeto ama Nairobi ama Uganda ama meesha doonta waxaan noqoto inaa aadida dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto sharcigaada inuu kaa lumo, ay dhacdo sharcigaada inuu kaa lumo nidaalsanna ah haysatid ama unbefristete oftentimes erlaubnis markaa haysatid. Yacni si fudud ayaad ku tegi kartaa meesha kugu dhow ee safaaradda Jarmalka ku taalo. Safaaradda Jarmalka meesha ku taalo kugu dhow markaa tagtidna, yacni kuguma adkaanayso hadhowtidii qaabkii aa halkan kusoo noqon laheed oo halkan aa ku imaan laheed. Tusaale ahaan baasaboorka kale markuu kaa lumo ama ii sheegay waxyaabo adiga istaba maraan ama shikiyo kale yimaado tusaaleyaal. Marka arrinta kaloo rabaa idinla wadaaga farqiga u dhexeeya, macnaha aan rabo inaan idinla wadaaga wuxuu yahay, dee markaad soo laabanaysid ama baasaboorkii waxyaabihii kaa lumaan qof deganaansho haystana aad tahay, soo laabashadaada aaday u fududdahay. Waayo qof Jarmalka deganaansho ka haystaa tahay oo noloshiisa koowaad muhiimadeedu ay Jarmalka tahay, cid kuu diidi kartana ma jirto. Laakiinse haddii sharciga qaxootiga caadiga ah adoo Afrika joogo ama America meesha doonta ha noqoto, Yurub meel ka baxsan adoo joogo, haddii ay dhacdo baasaboorkaada inuu kaa lumo ama lagaa xado ama waxyaaba ay dhacaan, yacni aaday u adag tahay. Aniga waxaan goobjoog ka ahay, qof aan garanayo ama yar aan saaxiibo ahayn baa waxaa dhacday Nairobi uu aaday, sharcigiiyaa ka lumay. Sharcigii markuu ka lumay safaaradda Jarmalka ee Nairobi uu tegey,
isheeg passport kii ayga lumay ee waana kana address keygi wixii Jarmalka ku noolaa magaalada saa ku noolaa khaasatan ee address kaas iyo address kaas aan leeyahay waa ka soo dhaaniga qof la yaqaan ahay okay wal fiiri kiiskaad waa baarina hal dhahay diba loo fiiriyay ee waxa dhacday yarkii in la dhaho anaga fiisa Jarmalka ku tagta kuma siin karno sababta maxay tahay waalid ganaashi ma haystaa sidaa la passport ah haystina sintiisi ma aha passport-kii Jarmalka saxda ah ma aha oo hadda wadada ii furan maxay tahay u dhahay wadada ku furan anaga kaana aanu inay ku dhahin ma garaneyno tahriib bal qof dalxiis ii familkiisa ugu tagay sharci iyo kaliya inta kullu ma la leeyahay tahriib Jarmalka tahriib ku tag waa 5 sano 6 sano ka hor ama 10 sano ka hor macnaha dariiqo soo maray mar labaad soo mar haddana dib lagu dhaho ka hor wax aad looga xumaado marka deganaashada horta muhiimadaasi leedahay qodobka labaad aan u soo daadigaya nidaamka lagu loo maro deganaashada marka xareysanaysa deganaashada horta shuruudaha jiro gaaladan sidoodaba waxa waa sharciya kala celiyo sharciya hadawna meeshaan ka jirin habeenkumaana hooyaneen halkan qof kastaba sharciga uu ilaalinayo sababta aan ugu noolnahaba waxay taaba kala dambeynta sharcigaasi la ilaalinayo halkan haddii uusan sharci jiri lahayn mar horaan la xasuuqi lahaa qof madhuuba meelaha maba socon lahaynba okay gaalada marka deganaashada waa xareysan kartaa ma xumo laakiin shuruuda jirto shuruuda badan waraaqadii kugu soo qoran shuruudahaas waa inaa ka soo baxdaa shuruudahaas maalinta ka soo baxdaa aan sabool lagugu diida meesha ma taalo okay shuruudaha ugu gudagelina shuruudaha marka ugu gudagalo waxaa jirto dadku waa kala nadaam doonayaan dadka da'da weyn ku soo galay iyo dadka ayagu under age soo galay unta akhsin macnaha da' yar ee dadka soo galay macnaha way kala duwan yihiin qofka da'da weyn shuruudihiisa aad ay u badan yihiin kow waa inuu haysto number 1 waa inuu haysto sharciga muddo 5 sano ah muddo 5 sano ka badan waa inuu wadanka ku noolaa taas waa taas shuruudda labaad waxay tahay waa inuu shahaado BI nisa haysto waa inuu haysto yaani isbraax koors BI nisa shahaado oo mintaqaanahay kulli inta badan waa isla fahansanahay BI nisa intii Jarmalka ku noolay shahaado BI nisa waa inuu haysto qofka ta saddexaad waxay tahay oo dadka da'da weyn aan ka hadlaya waa inuu hadaneeto ii sheegay 5 sano waa inuu shaqeeyo waa inuu 5 sano ishtooye bixiyo canshuur uu bixiyo waa 5 sano waa 6 loan operation waa 6 loan operation waa inuu qofkaasi uu shaqeeyo 5 sano waa inuu shaqeeyo kadib uu xareysan karaa nidaamka ama hadii deganaashada umba firisato uu xareysan karaa waa markuu 5 sano shaqeeyo okay dadka yaryar aan u soo daadigaya marka unta aqsinka halkan ku imaaday ama 15 sano 18 sano iyo wixii ka hooseeyo dadka yaryarka ah ayaga mar walba way xareysan karaan shuruudoodina waxa waa kaliya inay keensadaan shahaadada BI niska waqti haadirka ay xareysanayaan deganaashadana waa in ay yihiin self-standing waxa loola jeedaa macnaha qof isku filan qof shaqeysto oo guri degan credit iska bixiyo waxa waa cidna caawinadna aan meel uga imaanin macnaha job centerna wax ka sugeynin ii sheegay maxay ahaatay social amti waxba ka qaadanaynin qof self-standing oo isku filan oo cidna caawinaad uga baahanayn waa inuu noqdo horta qofka da'da yar kow talabaad waa inuu BI nisa haystaa labada shay markuu haysto qofka da'da yar uu xareysan karaa sabab loogu diidana maba taalaba sharciga Jarmalka wuxuu sheegayaa ciyaalka unta aqsinka ah sharciyan waa inay wax bartaan qofka Soomaaliga ah oo halkan da'da yar ku imaaday oo unta aqsinka ku imaadane waxa waaye waxa mus ah inuu waxbarasho aado kulli waa iswada ognahay dhalinyarta da'da yar kusoo wada gashay yugan helfiyay galeen iskuulaha loo diray isbraax kuurisaa loo diray waxbay barteen waxa waaye ii sheegay qaar ausbilna sameeyey kaba si fiican haddaa ausbilna sameysay waa aad u fiicanta waa caawinaad sax waaye waxa waaye shahaadada BI niska way ku anfacaysaa laakiinse kaba si fiicanba waxa waaye tilaabo kalaaba sii qaadabo marka haddii BI niskaas aa haysatid self-standing aa tahay oo qof macnaha isku filan aa tahay iyo haddii waxbarasho kaleeto aa soo marmartay oo ausbilin iyo hub options iyo maxay ahayd waxyaabo noocaas aa wadatin kaba si fiican wuu xareysan karaa qofka weyn asigana sidoo kaleeto insha allah deganaashada waxaan kaleeto usoo gudbayaa qodobka afraad
dhibaatada waraaqadaha dhalashada iyo sida macnaha ay dhibaatada ka jirto waraaqadaha dhalashada. Jarmalku waa is ognahay waraaqada dhalashada ee Soomaaliga ma aaminsanaba, adiga Soomaalinimadaada maba cadaba. Dad badan oo waxa jiro sharciyada ka saaran tahay ee ii sheegay maba garanaynaba, Soomaalinimadaada maba naqaanaa ugu qoran sharciga. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye anaga dowlad ma lihin. Dhibaatada labaad oo jirta waxay tahay haddaneeto waxaa jirto meeshan burgamti waxa la dhahaa jiro, burgamtidu waa xafiiska mataqaanaa Jarmalka laga maamulo. Waxaa tegayso anoo kaleetaa tegayo Soomaaliya, tusaale ahaan shahaadadaadaana lay dhahay waan geeyey. Shan qofood oo kale Soomaaliyaha imaad, shantooniba waa wada imaana, hal xafiisaana lagu wada belimi. Shanteennabo waxaa haystanaa shan waraaqadood oo kala nuuc ah oo midba meel laga soo saxeexay. Aniga Muqdisho ka imaaday, ninkaa Muqdisho ka imaaday, kaas Muqdisho ka imaaday, kaas Muqdisho ka imaaday, kulligeenno waraaqadaha aan wadanana waa kala saxiix, waa kala istanbul, macnaha istanbul waa kala isaga calaamad, wax isla ma jiraan. Seenel ku aamini karaa markii su-aasha isweydiinta mudanaha waxay tahay seenel ku aamini karaa? Waayo way ogyihiin gaaladan, waxaan gacan ku samaysan yihiin way ogyihiin. Meeshii waxaa jira Cabdulshideeyaa jiro, meeshaan shahaado saxa oo dhalashadaada caddaynaysa loo baahan yahay, tii anaga ma awoodna. Marka tusaale ahaan dadka Jarmalka haddaan u daadigo, waxa waaye dhalashooyinkooda hakad ma gasho burga amtidaas oo saxiixdo, saxiixa saaran qof kasta oo Jarmal u saaran yahay. Macnaha xafiisyada kala bedel oo mid Baarliin ku yaala, oo mid Munshin ku yaala, oo mid Kaasir ku yaala, oo mid midba meel ku yaala, laakiin saxiixa saxiixii waa hal kombyuuteray wada isticmaalaan, hal sistemay wada isticmaalaan. Laakiin Soomaalida anaga hal kombyuuter ma haysana iyo hal sistem barnaamij ku shaqeynaa ma haysana oo dhalashadeena hal saxiix wada saarnaan karo, ma dhacayso. Aad u adag tahay. Marka dhibaatada meeshaas ka imaatay. Tusaalaha kaleeta wuxuu yahay haddii aan u baahanno maxay ahatay bahashan, tusaale ahaan Furug Sognis waxaa la dhahaa jiro, Furug Sognis waxaa la dhahaa waraaqadan ii sheegay markaa shaqada raadinaysid oo kaleeto, ama inaa shaqaysid aaragtid oo kaleeto, waraaqada laisweydiiyaa jiro oo macnaha inaad dembiilo tahay iyo waxyaabaas caddaynaa. Waraaqadaas boona lagu soo loo diraa, boona laga soo sameeyaa, boona laga soo saxeexaa, arrimaha dhankaasaa lagala socdaa. Haye Soomaaliya haddaad tiraad ka war waraaqada dembibaarisa rabaa, ma ii sheegay oo shan qofood oo Soomaaliya, ama hadda lixdan iyo laba qof ay daawanayso, lixdan iyo labadeenna qof, mid kasta oo naga mid a haddii la dhaho ka war waraaqadaas keenso, haddii la dhaho anagoo Muqdisho wada joogna maxaan la imaan lahayna? Hal waraaqado, hal xafiis laga soo saxeexa, ma la wada imaan karnaa? Runtaas u sheegno, lama imaan karno. Ok, sidee lagu xaliyaa marka arintan ayada ah? Oo waxay ku diraan waraaqad hadda Bayer oo kaleeto ee ii sheegay Munshin waa iska caadi, laakiinse gobollada kaleeto ee Augsburg iyo ii sheegay Rosenham iyo meelaha Munshin ka dhadhow oo kaleeto, dadka la faala siyaa baasaboorka lama siiyo. Waxaa la leeyahay baasaboorka markaa waddan aadiis ii soo sheeg, ama haddii xataa markuu ka dhaco lama dhaho. Ii sheegay waxaa lagu leeyahay waraaqad Soomaaliya dhalashadaada soo caday, qofkii wuu baxaya inta ugu dhowuu ka heli karaa waraaqad dhalasho ah. Meesha ugu dhow uu ka heli karo waa safaaradda ee ku taala Baarliina Soomaalida, meesha ugu dhow uu ka heli karo halkaas waa. Okay, qofkii wuu baxay, qarash uu isgeliyey, waxa waaye waqtii uu geliyey, waraaqadii uu soo qaaday, meeshii uu ku laabtay Auslan Bahoodii uu ku laabtay, waatana hore dhalashadeydii Soomaalinimadeydi waraaqadii laysoo cadeeyey, waatanaa waatanaa. Okay, waa la fiirinaa dhinac walbay u gudinayaan, ma aqoonsanina leeyihiin, waxaan maba jiraanbo inay dhahaan xaqi u leeyihiin. Sababtu maxay tahay? Baarlamaanka Jarmalka ka fadhiistay markaasi waxay dhaheen Soomaalida dhalashadooda anaga maba aqoonsaninbo. Hadda waa baarlamaankooda, baarlamaanka waxay ansixiyeen Jarmalka, baarlamaanka Jarmalka waxay ansixiyeen ka fadhiisteen. Miyaa naag xun oo xafiis ii sheegay fadhiiso oo Islaani Bahoordaha iyo mataqaanahay arrimo dad qaxooti u yimaadaan waraaqada u duruukin garayso? Miyaa awood u leh inay adiga waxaan kaa tirtirto? Uma lahan. Waa waxay baarlamaanka soo ansixiyeen. Dad waxaa jira dhahayo ayagana ayn gaaba u saaran, macnaha sharciga ayagana ayn gaaba maba naqaanaba adiga qofkaa tahaya u saaran. Dad badan ii sheegay dadna uma saarno. Marka dadkii ay Soomaalida ayagii isku dhex yaacayaan waxay leeyihiin aniga igama saarna, alxamdulillah hebelay ka saaran tahay, wallaahi aniga iga saaran tahay, dhibaa qabaa, see iskaga qaada ee dad badan ku leeyihiin. War waxaan adiga ayn gaabahan kaa saaran iyo kan aynan u saarnayn labadiinaba yaatihiin Soomaali. Okay.
labanka jarmalkaaba ansixiyaba soomaalida dhalashadooda inaynaba aqoonsanayn wax wara laf xun oo kaaro haysata dul saaran say adiga soomaalnimadaadu caddayn karaan baarlamaankoodiyaba ka fadhiistay oo ii sheegay xaqiijiyey oo dhahay arrintaas anagu maba aaminsanina dhehe soomaalida iyo dhalashadeeda maba aaminsanina dhehaane ma ii sheegay ma laftaada wax dul saaran soomaalidu lafta waxa dhan inay ka tirtiri karaan way ka tirtiri karaan marke isdaba marsiin soomaalidu waxyaaba badana ii sheegay sidaas isku daba maraayo waxawaaye arrinta wax walbana in laga salgaaraa muhiima ma fahmaysin marke haddeertaana idii sheegayaa soomaalida dhalashadeeda baarlamaanka jarmalka way ansixiyeen in aynaba jirinba aysan aaminsanayn jarmalkana maba laga yaqaanabo dhalashadaada soomaaliya kansaal ku leeyahay marka kansitina ma naqaanay ku leeyihiin waa sida meel walba ay ka taala heesan ay ka taala gobolka heesan gobolka baayo meel walbo waxawaaneeda section tag hambru tag meelahaasoo dhan okay meel walba ka taala okay dhalashada horta dhibkaasaan ku qabnaa ilaahay horta dowlad fiican oo mataqaanaana anfacdo oo caalamka aqoonsan yahay oo shahaadadeedu shaqaynayso ilaahay hanoo sahlo oo ilaahay dhibaatadan ha naga saaro qof laleeyaha ka waran jinsiyadaada aniga maba aqaanba adduunka dhibaato ka xun ma jirto adiga ku maba aqaanba jinsiyada walaa marmarka qaar waa yaaba qosilkaa iga dhamaado war maba ku aqaana dhah war aniga soomaaliya ahay waxwaaye meeshaasaan ka imiday muqdishoaan ka imiday beledweynaan ka imiday soomaaliyaan ka imidaan leeyahay markaasi waxaa lagu leeyahay maxaa ku cadaynaysaa soomaalinimada ana igu dhacday interviewa mar laygu dhahay interviewgiiyaan tegay waxawaaye xataa qof jarmal hadduu interviewga ka qaadaa maxaa kakaa baa ninba galdeesha iga qaadaayo oo laakiin jarmalka yaqaano oo joogay laakiin wax badan saan filaayo a iga qaadaayo soomaalinimadaada cadeyn laygu dhahay saaxib aniga soomaaliya ahaan dhahay soomaalinimadeyda waxaa cadaynaysa luuqadaan ku hadli karaa kow maxaa kaleeto dawejigeyga fiiriyaan dhaha soomaalidu ummadda kaleba uma arkee okay qodobka saddexaad oo cogsadaa wuxuu ahay dee waddankiyaan kala aqaanaa meel walbaan tilmaamayo waxawaaye beledweyne meeshaa doonta iga weydiiyo muqdisho meeshaa doonta iga weydiiyo goboladoo dhan iweydiiyo meeshaa doonta iweydiiyo madaxweyneyaashii soo mara iweydiiyo waxoo dhan ay kala weydiiyaan dhaha saddexdaas mataqaanaahay qodobaan cogsaday qodobaan kaaga jawaabaha i dhageyso igu dhahay markaasaan waxaan ku yidhi okay adiga wuxuu dhahay lambar kow luuqadda i cadaynahay tiri u dhahay luuqadda hadda af jarmalka oo ku hadashaa u dhahay anigaana igula hadlaysaa adiga jarmalka ma ku dhalatay war mayaan dhaha aniga jarmalka kuma dhalan hay luuqadda see ku barata u dhahay luuqadda iskuulaan dhigtay hay soomaaliga suusaas looma baran karo so soomaaliga suusaas uma baran kartid haa okay tan labaad maxay tahay ugu yiri jismiga colorkeyga fiiriyaan ku dhahay kuwaan etoobiyaanka eritriyaanka meelaha jooga oo mataqaanaha isku wada egtihiin maxay yihiin oo ugu dhahay dana sidoo kaleeto boqolaal aan lagaa garanaynaa jirto dhaha oo qoomiyada kale u dhasho oo sirilanka ka imaadeen oo etoobiya ka imaadeen oo america ka imaadeen taas colorka macnaha waxawaa jinsiyadaada uma cadayo u dhahay ta saddexaad waddankiyaan kala aqaanaha igu dhahday u dhahay waa sax waddanka ani soomaaliya ka imaaday xaafad xaafadaan u kala aqaana okay jarmalka intee ku nooshaa munshin munshin waa xilli horeeto waa adiga munshinaa ku noolahayaan dhaha okay munshina ku nooshaa soma aha munshin iiga sheekayo dhaha macnaha tariimada maro isbaanada maro xaafadaha intii kale u kala go-an tahay waxyaabaas iiga sheekay waa uga sheekay tariinkaasaa maro intaas intaasoo tariina marto intaasoo uubaana marto intaasoo ishtiraasi baana marto meelahaasi kala aadaan saan waayo gobolka baayer mataqaanahay magaalo madaxdiisa sheeg waxyaabaasoo dhan weydii waa sheegay haye inta maku dhalato igu dhahay kuma dhalanaa dhaha gacnahan taagan see ku barato dhaha marka gobolka baayer oo dhan xataa jarmalka o dhan see ku barato igu dhahay dee waa bartaan dhahay anoona ku dhalan de soomaaliyana sidoo kale u bari kartaa o dhahay fahmaysa soomaaliyadane sidaasoo kale u bari kartaa o dhahay marka luuqada aqaanaa iyo colorkayga saane iyo ii sheegay luuq maxay ahaytay waa kala aqaanaa iyo waxaas adeer caddayn kuma noqonayaane caddayntaada soomaalinimada sheegaa laygu dhahay jawaabaan u waayay wax jawaaba aan u waayay waa iskaga tegay maalin kaleeto turjubaanima laygu yeeray waxaa laygu dhahay nio kaalay mataqaanahay wiil iyo gabara waxay joogeen meesha oslaani bahoodaha marka waa laysoo wacay kaalay u turjumaa lay dhahay waa u turjumaay waraaqaday wataan markay waraaqadii markay wateen waraaqada waxaa ku qoran labadan qof inay isqabaan waa shahaadada nikaaxa
labada qof inay isqabaan oo qoran oo waa isqabnaay leeyeen oo mataqaanahay oo soo saaray aniga shahaadada ma aaminsinno dhah sabab wiilki wuu marimsan waa kana kombiyuutarka intuu saan u soo daabacay oo boqolaal shahaado oo kaleeto oo kala nooc intuu soo saaro wuxuu dhahay kulligood fiiri waxa dhan soomaali waayo dhah soomaalidu waa meeqo macnaha meeqo dowladoodii ka kooban yihiin dhah hal dad soomaa hal dowlad soomaan ha subhaanallah waxaan dhahay soomaalina waa dhah seen ku aaminaa fiiri boqol shahaado kala nooc macnaha wax suurtagala wax soconaya xataa maaha wax macquul gala maaha marka dhibaatada shahaado nikaax xataa samaysanaysa waxaan kugu la talinayaa oo aaragta reer iyo wax inaad u dacwooto waxaa isku dayda shahaadadaas nikaaxa inaad ka samaysato wadamadan kaleeto ee afrika inaad ka samaysato isku day sida nairobi oo kaleeto ama ii sheegay tusaale ahaan kambala inta badan u badannahay ama kambala oo kaleeto ama addis ababa oo kaleeto meeladaa ka samaysato shaki dheer ma imaanayo waxaa waaye waraaqad la rumaysan karo waa waayo meel dowladlaha kasoo samaysata laakiin soomaaliya kale imaada haddaa dhahdo aad ay u adag tahay dad badanoo waxaa arka negative io lagu siiyay negative maxay tahay sababtan maxay tahay negativeka waraaqadaada dhalashada ii sheegay ma aaminsanin qodob ahaa lala cogsanaya kow qodobka labaad waxaa lala cogsanaya waraaqada nikaaxa ii sheegay original u baahanahay waraaqada nikaaxa maba aaminsaninba saxba maahaba subxaanallah dhibaato waa cadiime waraaqadaha nikaaxa waxaan idinku la talinayaa inaad wadamada kaleeto oo wadankii tago meelaha aa uga dacwoonaysiin reerihiina inaad ka samaysataan insha allah oo rajaynayaa ilaahayna ha idinla garab galo intii dacwo ku jirtay iyo intii dadkooda ka maqan yihiin u fududeeyo waxaan kaleeto rabaa marka inaan u gudbo sharciga jarmalka sidee lagu heli karaa sharciga sintisimka ee jarmalka ayadana sidoo kaleeto su-aalo badan isla dhex maraan soomaalida oo jawaab aan lahayn haddaan rabaa marka si yar inaan idinku soo koobo horto sidaan horo idinku sheegay ummaddan sharciyaa kala celiyo wax walbana waxaa jira waxa ladhaho gesetse waxaa ladhahaa jiro gesetse gesetse macnaha waa sharciga waxyaabaha ayagu samaysteen waay ay ku kala dambeeyaan waayo gesetaha marka shuruuday kuu samaynaya shuruuddaa saasi iyo saasi iyo saasi iyo saasi intaasoo shuruudood haddaa ka soo baxdo waa xareysan kartaa qof shuruudihii ka soo baxay sabab loogu diidana meesha maba taalaba waxaan ayagaa shuruuddaan samaystay ma fahmaysaa sharciga jarmalka markaa xareysanaysid kow labo aa loo kala qaadaa lamarwan dadka waaweyn iyo dadka da-da yaryar kusoo galay dadka da-da yar kusoo galay waa inay waddanka lix sano joogaan muddo lix sanaa waa inay waddanka joogaan waa in uu noqdo qofkaas qof shaqaysto waa in uu yahay qofkaas qof haysto niderlasun waraaqada deganaashada aad ay ku caawinaysaa ama umfristed si loo yaqaano ayadana waa inaa haystaa lix sanana waa in aad waddanka joogtaa lix sano oo un unta brokin macnaha lix sano oo aanan meel kale ka aadin waddanka oo aad waddanka ku nooleed aa loo baahan yahay ma jirto laba sano saddex sanaan joogay waa ka tegay sanadaan kasoo maqnay waa kusoo laabtay saddex sanoo kalaa ku noolay lix sano way buuxtay lagaama yeelaayo waa lix sano oo un unta brokina lix sano oo macnaha xariir waa inaa waddanka ku nooshaa waa dadka da-da yaryar kadib xaqay u leeyihiin inay sharciga weyn xareystaan shuruudaha looga baahan yahan waxaa ka mid a waraaqada dhalashada iyo waxyaabahaas oo kaleeto tusaale ahaan gobolka heesan aan tusaale idinka siinaya gobolka heesan gobollada kale wuu ka duwan yahay inkastoo jarmalka oo dhan hadda iswada bedelay markii horeeta gobolka bayra si fiican u fiicnaay iyo hanover iyo dhinacyadaas sidoo kale ayagana way fiicnaayeen laakiin hadda waraaqadii dhalashadaaba layswada weydiinaya meel walbaba saas waaya soomaalinimadaada maba aqoonsaninaa socotaba okay gobolka heesan wuxuu leeyahay waxa la dhaho fortile ama macnaha si buu uga fiican yahay wadamada maadaama dhibaato ka imaatay dhankii dhalashada soomaalinimada dhalashadii maadaama ay dhibaato ka imaatay waxay kuleeyihiin waxaa jiro option kaleetaa jiro ama macnaha si kaleeto oo macnaha aa uga badbaadi kartid maadaama aa waraaqad dhalasha helin heesan waxay kuleeyihiin waxaa noo keentaa qof fimilkaadi ah ama adeerka ama habrirta ama abtiga wuxuu doona ha noqdo qof fimilkaada meel kasoo galo oo yurub ama caalamka meeshay doontaa ha noqoto citizenka ama basabor weyn ka haysto ama ingiriiska ama sweden ama isheega norway meeshay doontaa ha noqoto qofkaasa dhiig ku maraya d n a laga qaadayaa
هدي مال اسكشاب هذا ديجين مال اسكسو قلو اما دان هابرير هنقطو اما دان ايدو اما دان ابتي اما ولالك هنقضو اما عنوغا رشا هنقضو هدي قفكا ديجي سي ديجا اسكنا عدينا هاي ستامركاس ويكا هرايان وينكو هرايان شرعي لكن هدي ادم قفنا لإيماني وراقد دلشد سوماليغا نما آمن سنو مركا قبل كهيسان ساسو كورون يهي ما شاء الله وحواي كلي هدا ضد دالي ربادان وحار كسيدا سوكالاتو في ملدو ديك أمارهن وشرعيذين لسيي دور قفو عنكرنا يو قاسطن مغالدو كاسا دي كنو ليين ما شاء الله قبل الله دكالاتان وحان رجينا سيدا سوكالاتي إن شاء الله ويني موضوع أساسيقه إيه سيدا هيسان وكلا إيه بلابان ما داما دالشد يان الرومسنين ta qof kale dig noomar wa ayidan waxa way ma sha Allah wa hormar kale qof dadka kale waa ku xumaa inta dad fiimilkooda oo san Yurub joogin ama caalamka kale oo na passport ku leh laakiin si inta matqanahay fiimiladooda ee Yurub joogaa wax wanaagsan u tahay wax wanaagsan adeerka oo kale Sweden iska jooga ama habirta oo kale meelaha iska joogta haddii inta ku imaato ay dhig ku martay DNA lagaaga qaado iskeentin waxaad si fudud bila shuruudaha ku leeysa teed kale sharciiga Jarmalka marka xareysanaysi waa ina lawyer qabsata lawyer aan uliga Allah isku xareysan waa xareysan karta laakin lawyer ka boqolkiiba boqol kaaga fiican sababta maxay tahay dad badan xareysteen aniga aan garanayo oo iska xareysteen sanadii sugeen laba sano sugeen way waan telefoon aan la siina maalinta xareysan is telefoonkan kala xariir haya lagu leeyahay arrimahaada halkaas ka bax okay way waan haya arrimiga ka war passport lumarkii waxa waa saas waay maxa ku dhacay waa ku soo jawaabina das feedback baa tii lagu leeyahay wali waa ka shaqeynina de wax aad meel kuma haysid waa marka adiga kaliya xareysta hadaba maxaa dhacay marka lawyerka aad u la tagto oo lawyerka arrimahaada oo gal maxaa dhacay lawyerka marka u tagto oo arrimahaada lawyerka aad ka xareysto lawyerka ku xareeyo sharciiga Jarmalka ma jirto cid lawyerka su'aal uu qof soo weydiiyo cid ku dhageysan karta ma jirto ama auslander han noqoto kuwa fadhiyo ama kuwa ka shaqeeya xafiis ama kuwa passport soo saara han noqoto meesha doonta han noqoto waraaqad lawyer ka socoto heer hebel ku qoranto saxiixan hadii arkaan waa mus inay ka soo jawaabaan waa qasab yaani waxa ku fududaanaya arrimahaadi salaan passport weyn xaristay dhowr bilood ah sugtay waa kaasa wax soo jawaaba waysi waa wici waa laga shaqeynaya sanad waa laga shaqeynaya sanad kale waa laga shaqeynaya sanad kale imisa sano maraysa 5 sano 6 sano waxba meel kuma haysid wixii calaam su'aal dheer aad dul saaran meel uu ku xayiran yahay sababtu uu xayiran yahay adiga ma taqaanid laguma sheegayo xataa waxa laga yaabaa in lagu dhaho faraa laga qaadayo farihii ma ogaan kartid waa wax easy oo amari kartid laakiin ma ogaan kartid cid kugu soo sheegayso inta ku soo wacdo hebel hebelow sababtaas oo passport-kaad u xayiran yahay soo doono ama sababtaas faraha laga qaadaya ama dhalashadaas waraaqadaas laga sugay ama sababtaas u xayiran yahay cid ku dhahayso ma jirto oo ku soo wacayso laakiin lawyerka marka qabsato lawyerka dhowr bulan marka joogtid uu la hadlayaa waa loo soo sheegayaa waa laga shaqeynayaa ama sababtaas u xanibin yahay sababta loo sheegayaa lawyerka sababtaas u xanibin yahay leeyahay okay the lawyer ka adoo kugu soo noqonaya wuxuu ku leeyahay sharciiga sababtaas uu xanimay okay shuruudaha buuxi kartiin waa la buuxinaya meeshiisa ka sii soconaysa hadan hawshi sabab kale iman doonta ama hadana waqti kale uu sii qaadanaya lawyer ka hadana waraaqad kale diraayo lawyer ka waraaqada markuu diro hadana sababtu ogaanaya adiga sabab ma ogaan kartid marka kaliya xareysan sharciiga weyn ee Jarmalka hadaa rabto inaad xareysato adiga kaliya ha xareysan lawyer la kaasho lawyerka marka la kaashato wax walbo way ku fududaana arrimahaado dhan waa la soconaysa meeshii marayaan waayo lawyerka cid xaq u lama jirto cid hadal ku dhageysan karta ma jirto waraaqad kasta oo lawyerka ka socoto waa si dhaqsiyeele inay uga jawaabaan waa sharciga dhigaayo hadii loo soo jawaab waayo macal ayagu maxkamad saarayo dacweynaya mabaantin dhanka dacwada dhibaato badan aa jirto hadda shirkado iyo hay'ado iyo waxba jiro oo dhanka Nairobi iyo meelahaas ay sheegay ka jiro dadkan dad waxa waayo horto aad waad adag waay markii hore dhibaatada go'aanka waxa lahaa jirtay boot shaftiga
boodshaftiga ama safaarada saa u taqaanin safaarada lahaan jirta go'aanka xilliyadii horeeto ee ii sheegay 2018-19 haafkiisa horeeto iyo xilliyadaas boodshaftiga lahaan jiran ee go'aanka qofka loo dacwoonayo iyo kan dacwoonayo ba ayaga go'aankii gaari jireen boodshaftiga waa safaarada ama Nairobi ku taalo ama Ethiopia ku taalo meesha doonta ku taalo ama Malaysia ama meel walba Soomaalida macnaha dacwo ay ku noosha okay barnaamijkii hadda waa la joojiyay markii safaaradda kiiskaada waxay u soo gudbinaysaa Auslan Bihorda qaybta adiga qasatan ku mataqanaay ah host tii qaybta adiga ku qaabilsan ay u soo gudbinaysaa mataqanaahay kiiskaada Auslan Bihordaana marka go'aanka gaaray Auslan Bihorda waa dad intaas oo sano host joogtay oo kiiskaada dhan haayo listigaada haayo waxa adiga tahay marxaladda ku suganta waxa soo dhanka warhaayo hadda marka wuxooga sidii hore way dhaanta way fududaatay dhanka dacwada masha Allah een safaaradahan waa iska taqaanin kuwa waxa jiraan aad inkastoo dad jarmalku dad xiran yihiin haddana qaasatan waxaa jira dad kuwa safaaradaha joogeen ii sheegay Afrika iyo inta badan joogaan waa dad cunsuriyaal ma jeclo in jarmalka dadka qaxootiga soo galaan aad ay uga soo horjoodaan teeda kaleeto waxyaabo macnaha sababo aanan sii weyneyn ay diidmo kugu siinayaan aniga waxaan xasuustaa gabar aan ninkeeda u dacwoonayo waxa waaye waxaa loo diray shahaadada ASFI waa inaa keentaa hal dhah sababtaasaa diidmo loo siiyey iskuul ay tagtay iskuulkii shahaadadii way dhacday 6 bilood oo kale haddana luuqaddii sii baranaysay ugu dambeyntii shahaadadii kusoo guuleysatay waa mar sanad iyo 2 bilood kasoo wareegatay way ku laabatay shahaadadii waa tan ahay dhahan shahaadadii ay fiiriyeen diidmo labaaday haddana siiyaan sababta maxay tahay waraaqadaada dhalashada maba aqoonsaninbu oo markii hore maxay ii sheegaysay sababta markii hore yacni waxa anaga awoodna maaha waxaan ka dhihi karna ma lahan waxa waaye ka soo qaadka horta ilaaha iska leh gaaladan waxay noo haayaan ma laha wax walbaba waxag ilaahay ka qoran saan qaadkan ilaaha iska leh horta ilaahay meesha qeyr noogu jiro hana geeyo meeshii ilaah qeyr noogu jiro ilaah hana geeyo meesha shar noogu jirtana ilaah hanaga ilaaliyo marka dadku waa iska dhaqankaas waa hadda dadka soomaalideena dad aad u wanaagsan ku jiro dad mataqaanahay xunna waa ku jiraan oo macnaha yaanan hadda caan iyo hebel iyo hebel oo caayaan laydhiin laakiinse dad xunna waa ku jiraan macnaha dadku shantaas farood ma sinno si hadda fariig u kala duwan yihiin ibn aadamka u kala duwan yihiin qof macnaha wanaagsan inuu kugu soo aadana waa dhacdaa oo kiiskaada galo qof xun inuu kugu soo aadana waa laga yaabaa oo istiinka waxba tusaayaba naagtan kuf tuuqowdata waa maxay xijaabka macnaha intaasuuba naceeb oo macnaha laga yaabo inuu diidmaba kuu siiyaba marka taas waaye dhanka dacwada marka hadda way fududaatay dacwada sidii horeeta maahan kiiska hadda waxaa la wareegay Auslan Bihorda jarmalka go'aanka iska leh Auslan Bihorda ku yaalo qaybta qaxootiga qaabilsana go'aanka iska leh awl safaaradaha go'aanka lahaan jiro dad go'aanka soo gaar jiray dhibka ugu daran meeshaas ku imaan jiro dadka diidmada lagu siiyo laakiin hadda sidii hore maahan alxamdulillaah dhalinyaro badan waxa waa caruurahoodii loo keenay arkay iyo qaar xataa da'yar ahay waardkood loo keenay arkay maasha Allah dhanka dacwada kaas waaye dhibaatada kale taa jirta waxay tahay shahaadada nikaaxa war kuwii waddankii isku soo guursaday oo waraaqadihii waddanka ay kasoo sameysteen la inkiri garanayba laakiin kuwo halkan joogo oo Jarmalka joogo oo dhahay hadda isguursanayna oo liliya kor maba aqoonsanin ishay nikaaxina oo saadan waa aqoonsana haddaba isguursanayna waa tan naagtayd ninkaygu waa kan haddaba iswadanaabe ma aqoonsanin haye adigu isku keenna mahriye waayihiin ee adigu noo sameeya waraaqada idiima samayn karno de meel kale kasoo samaysanaynaa ogolaada ma ogolin taas on the truth waa on the truth waa taas dhibaato waa waxay ku leeyihiin dan maaga aa la tagaa kasoo samayso san waaye dan maag in laga soo sameysto way ogol yihiin horta dhalinyaro badan oo tagtay aan arkay dan maag kasoo sameystay waraaqada nikaaxa taas way ogol yihiin marka dad badan oo waxaa jira laakiinse ii sheegay arintaas ku adagta ma meesha aan aadi karin marka waxa kaleeto marka tan tii nikaaxa in ayagii dadka isku meeshooda isla tagaan ayagii marqaati ka noqdaan u saxiixaan waraaqada u sameeyaan in labadan qof isqabaan raali kama ahan oo waxa kuleen anagu idiin ma sameyn karno ayaga haday soo sameystaan wax adiga soo sameysteen ma ogolin hadii xataa ay ahaan lahayd dad wadanka isku soo qabna dhahayo
معناه وركود ورع وانتما واي ويدي كران ما أكون سنوا حملها كسر سمستين لكن ضد جرمن كي جو وخاصة ماشي لما هذا لقى ما ملاي هرتاعن أو حتى إسقورسني ناد ديار إسكون هذا هاي أو للي كورن إسكون ما كي مهرين كرنا وراقد إذا ما سمع كرنا وحي أساس سمستين أو كلام هلك لكن كنتين مو قليل للي كورن لو تعليم هو إلى أنا قد إذا لكن س دن ما قال تجا كوبنهاجن كسر سمستين وراقد هاس وأقولان أيام وتحسن وحوي و و و وحوي وسكور وياي معنا وحله هو وياي ضد بدن أو كسر سمستان قرنايا مرك ما شاء الله تحسن ويكبولستين تنقلت واحدها عروت عروت هل كان قطلته نو قطلته لبعت أنا جاهزته لبعت أنا جاهزته واحدها عنقي هاي ده مالنت أوركي على إلا مالنت رشة سجال كاس بلاده ولا صعدان تاك تاك ولا صعدان مال مالن ولا صعدان رقتر هبل جي هبل جي مالن بترمين وسمهنا بلن ويس تال سارة والبارة عنق البارة أيضا البارة وحول بالا سمهنا وقدمين عنق اسم تال كل شيء هدو تدي ما شاء الله تجي سبورة أم تدا عنق وحاس وراقديس على الشدة اسم تال كل شيء وحول بو حل كل شيء تاريخ كل شيء وحي رنا هيسا حبرتي كل شيء adigii dhalay wixii dhana wada socdo buriga antida tirteen waxa leedeen cunugaana waxa u rabnaa ee gboos uu kunde waraaqada la waraaqada dhalashada waxa kuleeyeen aan masi karno sabab abiisana dhalasho ka haynin ee cunuga asii abiis waxa uu qosay abiis wuxuu ka yimid Soomaaliya maal darno ku soo dhashay ku yimid baadiyaas ku soo kare oo ku soo dhashay maba la yaqaan bixil iyo dhashay hoostiisa ku dhashay laakiin cunugaan yar oo u joodin هل كانوا كل شمال أنت ولا شتاريق ده دكتور كده اللي وحي أنا هايسان سببته أوراق ده دلش ده جديد يصير محتا كان آنوني كلين ما جرانيني كلين سببته حواي دلش دي هبرتي أبال رات راعيا معناه حدود يسميستن بدك أجانب تحدود حدود يكسميستن هل كانوا صار رافيني تاجين وحي نادي وادي فضاء هاين وادي حيدين قنا لكن سادي بركة رقبة عن وصل قشن ماشي إنه نجد جوج معناه استحقلك جديدة يعني فهم يصير مركب سنا هرو وشاعي وحجر جري كوا لقسو سمايستا جرو ضد معناه دور قفود ووين هن متى لك حست شن توقفود أفر توقفود معناه كوسو أرنا نيلي نكان أنا يعني قانو حلي كل شيء ماشي كل شيء وحياة وصلن كوسو شرح جراجرن لكن سحد وحياة ولس كجد بيميت مدام بارلمان كأرما صلن وانسحي وين ديدن مركة إن شاء الله وحواي أن إلى خير هكذيكو وحواي قف لليها كور عنق عنق يهال كان كل شيء ما نخان لليها وراقدي دكتور كي وحول بهذا أقيس لليها ووجودنا لكن مو سمين كرنا أنا دبعت عظيمة مركة دنيرتا كنا هل كان هل دردارنا وسوجودنا يا ونمي يهرتو ودن كي أكيد ماني ضد دبنا يقول دبنا كي ماني ماشاء الحمد لله إله ونبت كيني ساندل كيني يدد كيني وحوقو قبل هين آسكو تحلو جنو وحواي ماشاان ودول ضد إسلامات لستين دول كيني ماها إنا دربيض إسكو سورنو إنا حركونو إنا ودوين قرحان إسكو سورنو تاس أمنغان لو كباهيا إنا ودن كيني كتليغان سيداس وعن كباشانو وكرا حيسانو وإسكو سورنو وأن بليع دي معناه هرمركا أنا جارني أنا كره حسن أنا جان لوك بعيا لكن دول ضد ليه أنا كره حسن هرت لهم بعنا رج يدمرك وحواي هرت أنتي أنتي وحبرشة ودوا إني وحبرت أنتي كلاته معناه وقت بأسامح وينه أنت حمالتين وحواي ودنك وحجشته وحواي كل هرت لبعته كجرو بربرا كجرو وحنجعلها إنك استاد أنت داونيسو halkii wadniyaha la wadaatiin runtaas u sheegno qurbaha marka ay maatid dawladnimadu waxay taa arkeysa kala dambeyntu waxay taa arkeysa ee sheegay nabadu waxay taa arkeysa xurriyadu waxay taa arkeysa laakiin wadankii aniga marka ku noolay ma kala jecelayn halkaan uu qarax ka dhaca waa carra dhinac kale oo carra macnaa waxa ila ahad macnaa waxyaabo shaxtiraa baa miisa laakiin runta waxa ka daba tagay marka halka ay maade nabadii kala dambeyntu wixii oo dhan hata baabuurta isku ma dhacaan biiri ambalay leedahay road cagaar green ay kala leedahay midba maru istaagaya alxamdulillah anaga wadankeena inuu saasnaan noqdo aan ku dadaalno
maasha wadankeena maahan warag iyo dumaro waxa way gaaladan shuruudaha noo sameeyeen sida uga soo bixi lahaynay oo aan sharciyada uga qaadan lahaynay ama aan ka tagnaa ama aan ku soo laabanaa san wax u qabsan lahayn aan isku dayn insha Allah maasha hadaf aan u soo aadnay baahi iyo dhibaato iyo qarax iyo orda wadankeena naga soo xeeriyay maanta wadankii ma joogna halkaan nabad iimaane aan waxa jirto maasha horto laba hadaf aa u iimaane labada hadaf horto wax badso waa u iimaano soo shaqeyso san yeelo qof nool noqo iso mintaqana hamigaas aan ku iimaane hamiga labada wuxuu ahaay passport iyo sharci yurubiyaan soo helo saas siyel hamiga labada u ahaay maantito horto meeshaan dadkii 90 iyo 1992 iyo 2000 iyo xiliyadaas dadkii soo galay maantito waxa waa qabsadeen waa shaqeysteen maasha Allah wadankii ay jiraan qaar guriyo iska gatay iskaba guuray meelahan qaar qurbaas kale ku nool qaar horumar sameeyay macnaha ay noqdeen annaga dadkeenaan marka 2019 wixii ka dambeeyay soo orday annaga maantito meel aan wax ka qabsanaa ma jirto meeshaan kaliya fursada ugu horeysa noo furan waa inaan waraaqada helno sharciga baasboorradaas ka saarno koobaad hadaf kale ma jiro meeshaan istooya lagu cunayo shaqo ma jirto waa shaqeeya bisha markay dhamaatana wixii way iscunayaan lacagta waxa waa isbukoon fiil gelta aba ismus fiida als aus giben lacagta ayaga ku laabanay hadana wixii aan soo shaqeeyo dhan ayaga ku laabanay ama kiraha kaaga qaadan ama istooya kaaga qaadan ama ganaax meel kale ka imaaday waraaqadooduna ka ma harto meesha hanti aan kala laaban arki mayne aqoon aan laabano taas aan rabay inaan ii sheegay idii soo gudbiyo marka waa mahadsantihiin waan ku mahadsantihiin daawashadiina waan idin salaamayaa kaliya laaba idin salaamaya insha Allah asxaabta wixii kaloo macluumaad soo kordhan insha Allah waa idin la socodsiin doonaa wabillaahi towfiiq insha Allah.